هادي كيرا عافمات كا وحو كجرا قعمها هاجا عافمات كاستان وحو كوغا غيا هيلن كا تكون الله دا عافمات قبو ناكسن واي شارمها وعي جلنت عافمات كا بلشدا وعن دكو بسو قد بنا برنامج كا مواضيع كلا دون ولا حررت عافمات كا انو كو مرتي غادي ندا خاطيرتا يا خبر دا عافمات كا هاجا عافمات كاستان تي في فرينس تاع عافمات وعي جلن وقت ياسن كلنتو وانا ونكسن خياري كو سو دواده هاجا عافمات كاستان تي في وحنا عبد الرحمن داهر غوتالي xaaladda dhagxaanta ku sameysanta jirkeenu waa xaalad caafimaad oo laga yaabo inaad maqashay balse aadan faham fiican ka haysan sida ay ku saameyn karaan ilaa aad isku aragto mooyaane waa xaalad aad u xanuun badan oo dadka qaar xitaa ku fasiraan in ay la mid tahay xanuunka ay leeyihiin dartood xaaladda foosha waa xaalad sidoo kale caam ah oo saameynaysa dadka adduunka oo dhan waxaa la sheegaa qof ka mid ah kunkii qof baa inuu wajihi karo nooc ka mid ah xaaladaha caafimaad ee la xiriira dhagxaanta ku samaysma jirkeenna barnaamijkeenna caafimaadka ee toddobaadkanna mowduucaas ayaan ku dul istaagi doonaa waxaana nala joogaa oo aan barnaamijka ku wareysanaynaa dhakhtar cawaale maxamed cabdulaahi oo ah dhakhtar sare oo ku xeel dheer khaliimada guud sidoo kalena khibrad iyo arrimo durugsan u leh khaliimada lagu sameeyo dhagxaanta keliyaha xameetida iyo beerka ama uur ku jirtaan ilaahdee waxaana ku howlgalaa isbitaalka Dr. Soomeed ee magaalada Muqdisho oo maanta barnaamijku uu idinkaga imaanayo oo aan booqasho ugu tagnay. Soo dhawaada saaxiibyal. Dr. Cawaale waad ku mahadsantahay waqtigaaga inaad naqaabisho adiga oo ay waqti shaqo ku tahay runtii mashquulna ku jira. Marka xigta ku soo dhawow hagaha caafimaadka Stanford. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Runtii farxad weyn ay tahay Cabdiraxmaan waana ku dhowahay barnaamijka caafimaadka Stan TV. Waana aad aan ugu faraxsanahay inaan ahay saaxiib aad ugu dhow oo ummadana ay u baahan tahay in mar walba laga wacyigeliyo baahida jirta ee caafimaad ee ku saabsan siiba dhagaxaanta iyo xaaladaha hadda taagan ee caafimaadka. Haga barnaamij maanta banaanka ay u soo baxay aloo adinkaano imaan jirtay naqaatiir ahaan. Farxad weyn ay tahay inaan maanta xafiiskan ugu soo booqataan iyo isbitaalka inshaa Allah. Doktor, sidee ayay jirkeena ugu sameysmayaan noocyada dhagaxaanta? Runtii dhagaxaanta kelyaha, dhagaxaanta kelyaha runtii aad ayay u badan yihiin dhagxaanta jirka ku sameysma waxa ugu caansan meelaha ugu badan ee ku sameysma waxaa ka mid ah xameetida oo kale xameetida oo runtii afka qalaadna loo yaqaano gallbladder waxaa ku sameysma dhagxaan ayaa ku sameysma waxay kaloo dhagxaanta ku sameysmi kartaa jirka siiba xidmaha kale marar qaar ku saxarada ayaa sida dhagaxo kale noqota aad u adkaata ayadana waxyaabaha iman kara ayay ka mid tahay waxaa kaloo dhici karta mararka qaarkood oo kale inay dhagaxaantaas oo kale ay ku sameysmaan meelaha caanka ay ku yihiin waxaa kaloo ka mid ah kelyaha tubooyinka kelyaha ka yimaada oo kale kaadi heysta oo kale runtii marka dhagaxaantaas oo dhan marka waxyaabaha ay keeni karaan marka waxaa ka mid ah in mararka qaarkood oo kale qofka lagu arko xanuun aad u daran ama mararka qaarkood oo kale lagu arko kale mararka qaarkood oo kale qofkii jir xanuun inay wadadii ay marinkii ahayd wax maraayeen oo kale ay xiraan oo kale dhagaxaanta tusaale kale marka la soo qaato kale xameetida oo kale waxay xiraan tubooyinka xameetida oo kale xiraayaan oo ama common bile duct sidahan ama cystic duct oo kale saddood marka qaarkood oo kale waxaa dhici karta inuu qofka cagaarsho iyo xabaas ku yimaado kale tan kelyaha kale markii ay dhagaxaan ku sameysmaan oo kale waxay keenaysaa qofka inuu dhinacyada kelyaha kale xanuun badan uu ka dareemo ama marka qaarkood oo kale kaadida socodkeeda oo kale uu ka hor istaago oo qofkii caadi u kaadin waayo mararka qaarkood kale waxay keeni kartaa inay kaadi heysta ay ku sameysanto oo hadhowtiina qofkii markii uu kaadi dhameeyo kale dhiig oo kale soo raacdo xanuun zaa'id oo kale waxaabaa saasoo kale qofka iyo qofkii oo mararka qaarkood dareemi karo in oo xanuun oo maxaa la yiraahdaa qofkii muddo badan qofkii la dirsaayo iyo xataa mararka qaarkood mentally marka qofka aamino dhagaxa jirkaaga ku jira culays badan oo psychologically ayay u geysan kartaa sidee ayay editore ku sameysmaan dhagxaantu runtii sameysanka marka dhagxaanta in ay ku sameysmaan jirka siyaabo kala duwan ayaa sameeya markaan kasoo bilaabo dhinaca oo tusaale kale xameetida kale markaan kasoo bilaabo waxyaabo badan oo ka qayb qaadanaya jiro tusaale kale waxaa ka qayb qaadanayo mukoosada ama xuubka dahaara xameetida ee gudaha ku jira in uu u yahay wax sababayn kara oo biyo badan intuu ka dhuuqo calciumkii iyo bilirubiintii badneed oo meesha ku jirtay ay saturate noqoto ama ay noqoto wax adeeg oo kale oo sida hadda marka liinta liinbalbeelmado kale marka la miiraayo kale biyihii shabaqay gudbayaan wixii kale oo soo haray
waxay kor ka imaanayaan soo marka qaarkood marka biyihii markay yaraadaan oo jirka isticmaalo wixii kaloo soo haray markaa dhowt waxay isku bedelayaan inay inta aruuraan ay dhagaxa sameeyaan mararka qaarkood kale markay xidmaha ku sameysmaan oo kale saxarada oo kale number one ka ah oo ama waxay ku sameysmi kartaa appendicis oo kale oo appendicolithis ay dhahaan oo aada asna saxarada qofka markii uusan biyo badan isticmaalin saxaradiisana aada u adkaato kale keeni kara qabsink oo kale saddex madda keliyaho kale waxa ugu badan markii soomaaliya oo kale la joogo waxaa keento qofka biyaha jirkiisa oo aada u yaraadoo kale oo biyihii marka waxaa jirka marka mar walba isku dayayaa si uu jirka u nafaqo keliyahan ilaa waxay sameeyaan wasaqdina way naga saaraan oo biyaha iyo waxyaabihii yuuriyada iyo waxyaabahaas oo kale wixii kale oo nafaqaana way celiyaan soo marka haddii uu qofka brotiin badan ama calcium badan uu isticmaalo cabitaanadii ama mar qaarkood keliyihiisoo kale ay shaqooyin diraayaan ama qanjir meeshaan ku jiro loo baara thyroid oo kale uu ka qayb qaadanayo kale inuu burburiyo lafta oo kale uu calcium badan kasoo qaadayo hadhowta keliyaha wada imaanaya marka kelidii ayay ku aruurayaan phosphoruska iyo dadka cabitaanada gobollo qaarkood oo kale jiro ay ka mid tahay galgaduud iyo meelihii hadda aan ka sheekeyn aada u kulul oo gadoo kale iyo meelahaas iyo baa iyo bakool oo kale qofkii maanta oo dhan oo socdaa biyo badanna ma cabaayo marka ayadana waxyaabaha samayn kari kamid iyo cabitaanadooda oo ayadana macaadinta hadda aan ka hadlayna calciumka iyo phosphoruska ee aada ugu badan tahay soo marka hilibka gaduudan isticmaalkiisa hadduu qofka aada u basan oo kale uric acid waxay dhahaan oo kale ayaa samayn kara daawooyinka qaarkood oo kale oo ayagana waxay samayn karaan siiba daawooyinkan oo loo isticmaalo oo kale ama qaarkood wadnaha loo isticmaalo qaarkood loo isticmaalo way keeni karaan daawooyinka xataa lafaha dadka lagu dhiso dadka waaweyn oo kale ayadana way keeni kartaa in calciumka iyo waxyaabahaas weli halkaad nagala socotaan saaxiibayaal waa Stan TV barnaamijkaaga caafimaadka aan ku guda jirnaa todobaadkan kulankeenna barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay saameynta xun ee xaaladaha caafimaad ee la xiriira dhagxaanta ku samaysmay jirkeenna oo ah xaalad caama oo dad badan oo adduunka ah ay maanta ka cabanayaan ma fahmi kartid mana dareemi kartid ilaa aad kala kulanto dhagxaanta ku samaysmay jirka sida keliyaha xameetida iyo sidoo kale kaada iyo haystoo kale mahaday ka gaartay maanta waxaa nala jooga dhakhtar cawaale maxamed abdullahi waa dhakhtar ku takhasusay qalimada guud iyo weliba sidoo kale khibradna u leh iyo waarinimaba xanuunada kala duwan ee ku dhaca xagga ku jirto kale iyo weliba qalimadoodaba doctore biyaha aan cabnay aan nadiifka ahayn ma laga qaadi karaa dhagxaanta biyaha oo aan nadiifka ahayn waxyaabaha ugu badan ee keeni karta waxaa ka mid ah in bacterialkii waxyaabihii laga hadli jiray inay keenaan oo infection oo qofkii shuban biyood oo kale waxyaabahaas ku yimaadaan hadday biyaha aysan nadiif ahayn oo macaadinta aada ugu badantoo kale way keeni karaan siiba keliyaha dhagaxaanta keliyaha ku samaysmo kale weliba hadda gobollada aan ka sheekeynayo kale oo aada ugu badan in dhagaxaanta iyo aada lista xataa kaadii haysta okay dhinaca kale ka waran cuntooyinka aan cunno waad ogtahay maalin walba cuntaan cunnaa cuntooyinka aan cunno waxaa kaloo ayagana keeni kara hadda spinajka waxay dhahaan oo kale ama soomaalida costa ay u taqaanaa iron waa ku badan tahay calciumkana aada ugu badan yahay waxyaabaha keeni kara ayay ka mid tahay waxyaabaha kaloo keeni karo kale hadda caanaha hadda aan ka sheekeynayno kale ayadana calciumka aada ugu badan waxyaabaha keeni kara haddii uu qofkii walow labadaba haddii aada loo basado walow laakiin haddana mararka qaarkood dooda ay taagan tahay haddana fahamkii oo caafimaadka weli wax badanaa ka dhiman weliba mararka qaarkood waxaa arkaysaa laba qof oo isku degaan ah laga yaabay inay walaalayihiin midna dhagaxa ku samaysmay midna kuma samaysmin waxaana suurtagala labadoodana isku degaan isku guri isku kiyayihiin kan maxaa ku sameeyey kanna ku sameyn waayey mararka qaarkood dooda waxay ka taagan tahay inay tahay waxyaabaha sabeyna in qofkaani jirkiisa sida uu ilaahay u sameeyey ay dhuuqitaanka biyaha biyihii inay bixinayaan ay waxyaabahan kale depositionka ay aada u dhagaxaanta saas u sameynayso depositionka waxaa ula jeedaa sida hadda shabaqii aan ka sheekeyna kale biyihii dhuuqayaan waxyaabihii kale oo macaadintii la socday biyaha ayay celinaa sii shabaq oo kale waay wixii marka aruuraayo hadhowti qofkii ku keenaa waxyaabaha kaloo keeni karo kale waxaa ka mid a dhaxal haddii hooyo aabo kale ilaahay dadka caafimaad hanoo siiyo ay qabaan oo kale qofkood oo kale waa suurtagale jiinaa jiro oo asagana lala xiriiriyo oo lagu arko walow marka ani hadda intaan cilmi baarista iyo shaqada aan ku jiray aanan hadda sheegi karin inta badan dadkaan aragna waxay u badan yihiin dad oo cusub ku cusub marka aragtid dhagaxaanta awoodiso kale hooyo kale maku aragta laakiin waxaad arkaysaa xameetida oo xameetida o kale dhagaxaanta ku samaysato taas waxaad arkaysaa in gabar hooyada laga baxsho kale ayada ku timaada haddana aad xameetidii waxyaabahaasoo kale laga saara tan keliyaho kale
aad uma badna laakiin haddana waxyaabaha dhici kara ay ka mid tahay sida cilmi baarista dunida oo kale waa tahay dr cawaale kuwee ugu xansan dhagxanta keliyaha ee jirka saameynaya noocyo badan ayay leeyihiin mid calciumka sameeya noocyada marka laga hadlayo macaadinta mid phosphoruska sameeya mid uric acidka sameeya xameetido kale marka la tagaa mid bilirubinka sameeya mid kolesteroolka oo baruurta waxyaabahaas oo kale waxyaabaha sameeya ka mid yihiin soo intaasoo dhagaxaan mid hadda saxarado kale aan ka hadlayo abedical lithis ayada saxaradii aad u adkaanaysa marka maadooyin kale waxyaaba kale inta ku sameysmaan ayay aad u adkaanayaan sida dhagaxo kale noqonayaan oo abendiciska abendigitisa u naqaan oo kale ayay ku sameysmayaan mara qaarkood oo kale xiidmaha waxyaabahaas oo dhana xiraayaan marka soomaalida dhexdeeda kuway ugu caansan maalida inta badan waxaa aad loo arkaa oo welibana markaas isbitaalka kale aan joogno dhagaxaanta ku sameysma kelyaha iyo midda ku sameysma xameetida aaday u badan yihiin dadka ka cabanaya waa dad noocee ah runtii markii laga hadlayo epidemologically ahaan ama nooca dadka sida u eg yihiin xameetido kale inta badan dumarkaa lagu arkaa 40 sano konton jir dhalayso cayilan hilib yar leh waxyaaba saas oo kale lagu arkaa waxaa kuu soo hartay midaan oo dhagaxaanta keliyaha age walbaa lagu arkaa laakiin ageka aadka ugu badan waa dadkan oo 20 ilaa 40 sano u dhexaysa oo da'da dhalinyaronimada ah oo waxaana keenayo qofkii oo maanta o dhan soconayo ku jira noloshii iyo wixii ku jiro biyo badan iyo waxyaaba caadi soo marka meesha marka waxaa ka caddaanaysa in environmental factories oo xoog leh iyadoo haddana environmental waxaa ula jeedaa cimilada iyo waxyaabahaas haddana tii kaleo dhaxalkii mar walbana iyadana way jirta marka laga hadlayo kale sagsiga ama aan ula jeedo nin iyo naag oo kale jinsiga waxaa boqolkiiba adiga midda dhagaxaanta keliya o kale ku sameysma ragoo kale aada loogu badiyaa dhagaxaanta ku sameysma kale kaadihees oo kalena ragga aada loogu badiyaa walow haddana markaa cilmi baarisa qaarkood aa aragtid haddana isla mid yihiin doctore sidee qofku ku ogaan karaa waxa haya inay yihiin calaamadihii muujinayay dhagaxaanta jirka dhagaxa markuu qofka ku jira ama xameetaha ugu jirta ama keliyaha ku jirta ama kaadiheesta hal calaamadoo caanu leeyahay waxaa la dhahaa waa koliki oo constanti ah waxaan ula jeedaa waa xanuun oo lagu qabanayo qofka la qabanayo oo joogto ah oo dhinac ku aada tusaale kale marka hadda xameetidoo kale laga hadlayo waa xanuun qofka qabanayo weliba xilliyo qaarkood cuntada cunayo kale marka qaarkood ay qabanaya ama markuu cuntada cunay kadib oo kale qabanaya ama markuu baahaya marka qaarkood ay qabanaya joogto waayo qofkii kama fuqaa ilaa dhabarku xanuunka dareemaya kan keliyaho kale la mid waa iyadane weliba caana ay leedaho waxay dhahaan dadka dhagaxaanta keliyaho kale ku dhaco kale waxay jecelihiin si ay dhagaxa xanuunkiisa iskaga yareeyaan waxay sameeyaan wax la dhaho darbisaar oo waagii dhalinyarnimada la sameyn jiro kale uu qofka si uu xanuunka iskaga yareeya maaha inuu sameynayo laakiin wuxuu jeclaan lahaa any position ama qaab kastoo jirkiisa loo dhigi lahaa hadduu xataa lagaa intuu derbiga saara hadduu xanuunka ka yareyn karo wuu isku dayaya marka xanuunkaas macnaheed waxay tahay waa xanuun oo qofka la maroojinayo oo meel gooniya taagan mataguu keenayaa labalabuu keenayaa mararka qaarkood oo kale wuxuu keenayaa madax xanuun iyo jir xanuunkii waxyaabahaas oo dhan ayuu keenayaa calaamadaha marka lagu yaqaano ay qandhaa mararka qaarkood imaanayso stresskii waxyaabihii kale jirkiisa kale ilaahay hormonisu na siiye oo jirkeen loogu tagaa waxaas oo dhan ayaa jirka laga yaabaa inay wada kacaan marka waa wax aad iyo aada u dhib badan xanuunka markii ay noqoto kale tusaaleo kale midda keliyaho kale waxay leedaho kale iyadana dhiiga kale soo raaci karo oo kaadi dhiig oo kale in qofka lagu arko kale waana midda keenaysa mar walbo qofka ama kelida dhagax ku sameysma ama kaadiheesto kale in dhiig laga fiirsho markay kaadiheesto ku sameysanto kale waxay caan ku taho kale kaadida markuu bilaabaya dhimal laakiin markuu dhammeeyo ayaa kaadidii kaadiheestii markaysaan o kale u sameysan tahay inta tuba yar waaye waxaa ku dhigan xubintii taranka iyo tubadii dheereed soo marka waxaa dhacayso marka spacekii yaraayo ku aadka ahaa ayaa celinaysaa marka kaadida ugu dambeyso ma bixi karta marka qofka waxay dhahaan stranguria dhahaan oo ah in kaadi oo ceejisan oo kale ay ku fasiraan marka laga tago dhiigga iyo waxyaabahaas oo dhan marka laga tago doctore kaadida oo laysku celiyo oo dhaqso loo faarijin kaadi haystii ma lala xiriirin karaa dhagxaanta si haddii loo eego markii kaadida uu qofka isku celiyo dhibaatooyin kalaa imaan karo inta badan waxaa fiican qof markay kaadida qabato oo welibana capacityga inta loogu talagalay ay gaarto kale waxaa fiican inuu qofka kaadi sababto wax kalena maaha kaadi waxay samaynaysaa gadaale u laaban kartaa keliyaha sii dhabaateyn kartaa laba waxay kaloo keeni kartaa in infection iyo waxyaaba qaarkood oo kale oo bacteria meesha ku nool saddex waxay keeni kartaa inay kaadiheysta ay bararto oo hadhowta muruqihii waxyaabahaas soo mar marka waxay dhahaan hadduuba stumeli jiro
oo qofka dhahaaya kaadi sida quruxda badan inuu qofka kaadi ayaa fiican laakiin ma jirto cilmi baaris sax ah la xiriirinaysa qofka hadduu kaadi isku celiyo dumarkaana caan ku ah dumarkana waa dareemaysaa raggaa kaga badan marka dhagaxaanta leh ana hadda markaan tusaale kale usoo qaatay inta qaliimo aan sameeyey marka laga hadlaayo qaliimadan oo kiliyaha iyo dhagaxaanta inta badan raggay u badan yihiin taas marka waxay caddaynaysaa ragga inay inta badan suuli tagaan oo hortood ay tagaan dumarka oo inta badan suuliga aan tegin oo xishoodka dartood waxyaabahaasna uu aada ugu yari caqabadaha ama dhibaatooyinka ugu daran uguna halista badan ee qofka ay dhaxalsiin karaan dhagaxaantani maxaa ka mid a number one haddii dhagax aan la saarin waddada xirmayso tusaaloo kale marka xameytid oo kale la tagoo kale ma baxayso dheecaankii beerka ka imaanaya ama dheecaanka ka imaanaya xameytida ka imaanaya labadaba ma baxayaan marka back follow waxay dhahaan ayaa imaanaysa oo ah in qoyaankii ama baylkii lasoo saaraa inay gadaal u laabtaan qofkii hadhowd marka xanuun badan iyo indhihii cagaartaa waxaybaa samayna kaadi haystoo kale kelidii inay bararto oo weynaato oo hydronephrosis afka qalad waxay ku yidhaahdaan oo kale ayaa imaanayso mar walbo kelidana ay shaqadeedana gabtana waa dareemi kartaa kelidu waxay ka mid tahay one of the vital organs oo aan ula jeedo waxyaabaha nolosha qofka bini aadanka caddeeya ayay ka mid tahay haddii kelida ay shaqada gabto qofka waxaa la dhahaa halis waana midda keenaysa in mar walba laga fakaro la dhahayo waxyaabaha qaarkood ha laga fogaado kelida hala ilaalisho biyo badan ha lacabo soo taas number one waay number two meesha malaxay ku keeni kartaa haddii dhagax meesha ku jiro number three dhiigay keeni kartaa oo haddii dhagaxa mar qaarkood uu durkaa oo ilan tubo inta badan ku jiraa ama meel yaro cariiri ku jiraa soo durkidaas uu meesha ka fuqaayo dhiigaa la arkayaa mararka qaarkood oo kale soo marka waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha imaan karo infection ayay keeni karaan mararka qaarkood oo kale qofka jirkiisa difaaca inta badan annaga bacteria ayaa waxaa jirta normal flow la dhaho oo difaaceena jirkaa naga celiyo haddii mar qaarkood qofka difaaciisa hoos u dhaco kale waa imaanaysaa doctore goorba ayay fiican tahay ama ay laga maarmaan tahay qofka inuu raadsado daryeel caafimaad ama uu dhakhtar la kulmo waxaan rabaa wax yar inaan ka tagaan mudaa mararka qaarkood dhagaxaanta oo jirka waxaan idhahnaa mararka qaarkood accidental finding macnaheedu maxay tahay qofku waxba iskuma ogo walow xanuuno yaryar waxyaaba yar uu dareemaayo laakiin haddana marka kombyuutarka la saaro ayaa mararka inta badan la arkaa oo qofku waxaa lagaa inuu ku dhaho xanuunku uu jira laakiin xanuun badan oo saasa ma aheen marka waa wax oo inta badan lagu arko laakiin waxaa fiican qof walbo oo xanuun qabatinkaas ah oo aan dhahaayo maroojis ama meel xanuun meel ku dhegan labalabana leh ma tagna leh mararka qaarkood dhiig soo raacaya dhiig waxaan ka wadaa xubintii tarankaoo kale soo raacaya calaamad halisa waaye waxaa fiican inuu dhakhtar u tago si loo baaro kaadidiisa loo baaro maxaa la yihahdaa haddii kombyuutar iyo waxyaabahaasoo dhan u baahan yahay loona ogaado halista iyo meesha wax ka jira ma leeyihiin baaritaano saxa dhagaxaanta keliyaha sideese looga saari karaa xanuunada intooda kale runtii dhagaxaanta siyaabo kala duwan ayaa loo baaraa sida ugu fiican marka laga tago calaamada iyo wixii oo dhan marka laga tago tusaaloo kale marka hadda xameytidoo kale laga hadlayo kale waxa ugu fiican in la samayn karo waxay tahay in kombyuutar la saaro imagine waxaan ka wadaa sawirka in laga sameeyo laakiin markii keliyaho kale la tago kale waxyaabaha ugu fiican la sameeyo waa in kaadidiisa qofka la baaraa laga raadiya wax la dhaho crystalis oo kuwii dhagaxaanta iyo waxyaabaha sameynayo kale number two imaginka muhiim waaye imaginka waxa ugu fiican in la samayn karo mar walba waxaa lahaa baaritaanada hoosaa laga soo bilaabaa raajaa la saaraa raajada marka dhagaxaanta waa arkaysaa xameytida iyadana sidoo kale haddii dhagax jiro weliba dhagaxyada inta badan labaa loo kala saaraa mid ay raajada soo saarayso iyo mid ay soo saareen soo marka inta badan dhagaxa wuu soo saaraa dhagaxyada radio baagay dhahan soo marka raajaas waa la samayn karaa saddex kombyuutarka hadda aan ka hadlay altrasound soomaalida kombyuutar utqaana altrasound ayadana waa la sameeya inta badan dhaqaatiirta taasaa ka caawiso laakiin markay tubooyinka dhaadheer oo kale ku sameysmaan oo kale oo uretarka la dhaho kale waxaa inta badan fiican in loo sameeyo scan ct scan oo la sawiro kale sida ugu fiican oo kale ama floroscope waxyaabahay dhahayeen oo kale si loo arko dhagaxa iyo eriyada uu joogo ayadoo contrast lagu shubeyn oo kale meesha uu joogo kale haddii ay kaadihaysta joogto kale kombyuutarkaaba inta badan ku filan wax culays badan oo uu leeyahay ma jirto inta badan marka taasa ayaa la sameeyaa cilada kale oo lagu qaldi karo maa jiraa ciladaha ugu badan ee lagu qaldi karo kale marka dhagax uu jirka ku jiro kale waxaa lagu qaldi karaa buradoo kale kansarkoo kale lagu qaldi karaa dhinac walba markay noqoto ama ha noqoto
كادهست هن نقطه أما هن نقطه كليه هن نقطه أما حميتي ده هن نقطه وحبها أنت بدن because علامته هذا إسكو إيك حنوكي قبطين كي القبناي لب لب دي متجي ولو كان سر كحال مدو كجد دوي هنقف كي ميزان كيسة أي هوس هوس ولا عاي تاس أي كذا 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 دوي أما مركز كودو كله جكتو كله مركز جارتو كله ترامضو كله أختركوا سيدوك وجهها يعني دريال سين توقف كبوكان كله حال ده كعبنا يا هب كمارين توقف في عن اللص مين وات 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 نوع رنتي مركز كاسو كله إيكوي ماذا نقله حنو كله جوجيا حنو بابية في عن وعند ابن أوجي سنة قفك حساسية بدن عن كي سنة نقله إلا سي قفك كله ل أنت بدن لبع نوع عاجر تحن بابية عشان كون إنسي ديسكو كله بوك حنون الليهين كوا أو أبيض سمايل أبيض سحده هانو كله لسيو قف كله كدبنا الله سما هيدريشن بيا بدن لسيو ما دام قف كم دبنا وسحب عليه بيا بدن لسيو كله ولا إسكاس اللوجا يري كله هذي إنفكتشن وحباس جيرانه كله إن أنتيبيوتيك إيه وحباس كله بلا بارتانه مركل السماء لقى حمر الملك وحرته مر والب لقى حميته كجرو الشرع كله مجرو وإلا صارح وحنا لو صار يا ليزر سومالي سيولا بحين لكن سيد صح ده أنا جو حاني رانا عارف ماتك قلين كجحد نتير لو صار كلية هذين نقطة مرة البحك وحرن تاي سايز كيسة هدو يري هاي مركة قاركود وكلا إبر نبع شن وكير يا سنتيمتر أنت بدو محافي عن قاتير تبحي سميان وكلا أو درة كلية وكلا بحي سميان حكوب دواء لسيا هدو لكن كبطو وحافي عن الله سميو إكسترا كوربورال شوك ويف هدو مركة هل سنتيمتر كوي هاي أنت بدل حيسة ميان قليل مرة بالنوع ماش وكيا لك وحرنتاي هدي وكليه وكل قصة ما اسمه كله بحيسة ميان وكله إن تدلع عير لسمية أو بركوتانيس لسمية ده يحل صوصارة تبدي أنا صوصارة هدي تبوين كي قصة ما اسمه كله تبدي أنت اللي تجعل صوصارة تبدي اللي حرو كله مركة غاركود كله بحيسة ميان تبيرو لجلنا جرت يورترو اللي تطمي وآه أنت تبدي لجلي ده يحل بربوريو وصوب حوكله وحابها على سمين كريكم تاعي هدي كاد هست كوس من سنتو كلنا سد أوفي على حتى أيضا سيستول ثلاثة مية دهان دلع يرى وسمين عيان مش كده رجع حلو بربورين عيا كدبنا وهبب كأوفي عن إلى سمين وأنا قلني مدو عسرية هدي رجع قوي أو كاد هست كلا ولا بس سنتيمتر أفر سنتيمتر جاره ما أنا كنت رجع حلو وين وياه أو دكتين أد وين وعاد أفر سنتيمتر سنتيمتر وكلا جاره وكلا كازو كلا أنت بدو حافي عنه كلا إنه سمين قلين كان أو توسك أنت لفرو ما شاء الله تبع كاد هست الله تبع الله سو صار قلين كحالك أوقو في عنمية أو هذا اللي هلي كرو مثل هوا كلا جرو دوا كلا دي غف كلا سيو ملقيا با دوا وكذا بخشان كرينا جرتو رنتي داوين مرك وير يهو كلا وابر نبعشان سنتيمتر كلا وكير يهو كلا ولا سمين كرين داوين بس كده داوين وحاجرو ديوكسي كوليك دهانو كلا والله بدنا نعبا عاد لو استعمال لقى حبر برنيسا لكن هذا المريكا قاركود وكان هدو قف كيف فاكتر ريسك سي دائم وحي كيناي وهذا ان كان لا انه سو عبيتان بدن عبينين اي مريكا قاركود دو مرته كلا استروجين كي هدا كان لا كلا دو مرني مديدا او هرمون كاسو كلا اي سببتا دغ حين او سمين سو وحيابيه قف كي او كيناي هدي سي جيران مر ولبا دغ حي هور ويته واي معني هدي هور لو دوي مر كلا بو سو لاوين كرا لاوانايا ما لغا هورتي كرا دغ حانتا جيرتو ها سيد أقول في عن قف كانوا بيه بدنا عبوا لبا إنه سمايو إنه حبه اللي يراه ذو كله اللي حبه هيلب كو كله أو يورك أسير كو بدنا يوكله وسكيره يوكله بارورتو كله وسكيره يوكله قف كانوا ميزان وين وصل قاعدنا وكله وميزان وين حكوا ذا عيل زائد وصل مكان ومرة قارك وضد كأت كو عيل نوكله أيه أنا وحكي كجيران الريسكي ولي بدك هذا وحاد لو وارك على جحان تقف كي وعاد وعيلنا مركز دمبنا إسعاتين عيو كلا وحابها كيني كلا سنت وقت يعني كده عيا محاد وقدبين كو أي تاي ثلاثة هذا كو عاد نداو ذهنا ثلاثة وقف في عمرك وحيد تقف كي نبي بدنا عبو هيلبك جدودا يرايا تن وقف في عن تاسو ما سن داو ذيال كاسو حوار اختر عوالم محمد الله يو على اختر سرق وكتا خصي خلي مذا جود سدوا كلنا كتا خصي خلي مذا أوربيجرتا كان هول جلس في تلك ترسمات المقالات المضشة أو مانتي برنامج كبا عن كسر قوانيني أما عن مانتي بوغني وحن رجينيا إن المعلومات بدن فهم في عن كهشين لك حانتي كل يوم كسر مسمى هذا السوداء يغاب لو جهر تقول يوحى يهين يسيد ما أرسل ولا تعال أنت با وين أكل أنت بيا وحيس له يبرنامج كله أنت كورس أنا بدي هذه كيرا عفمات كأجوح وكتير أجمع هذا هجا عفمات كاستان وكوجها جاهيلن كاتوهن الله يدعى عفمات قبوا نكسن وأي شهر ما هو عجل أنت عفمات قبل شذا
waxaan idin kugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, inagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Stan TV, fariin sida caafimaad, wacyigelin waqtiyeysan.